shirkii nabadda oo maalmahan ka socday degmada Galdhogob ayaa soo gabagaboobay waxaana ergooyinka shirka uga qayb galayay labada beelood ka muuqatay farxad iyo iscolol furan iyo walaaltinimo waxaana la isla qaatay in nabadda laga wada shaqeeyo isla markaana dadka aanay ciidina iska xigin oo walaalo wada dhashay iyo hayb qura ay yihiin waftiga bandeerada ka yimid oo 10 bari shirkan uu socday ku sugnaa degmada Galdhogob waxay u muuqdeen kuwo ku faraxsan inay Galdhogob joogeen 10 bari qaar koodna waxay ballan qaadeen inay dib ugu soo noqon doonaan degmada Galdhogob bada hoos ku xiran number 1 kala qaadashada qaybta koowaad ee magii hore bandeerada loogu soo heshiyay number 2 muddeynta wajigi labaad ee kala qaadashada magta rafisada 3 go'aanka gaarista dhaawacyada kala gaaray labada beelood 4 go'aanka gaarista dhiiga iyo dhaawaca lagu muransanaa 5 kormeerka goobaha deegaanka labada beelood 6 go'aanka gaarista arrimaha dhulka iyo deegaanka muddadii uu socday shirkana waxa la qaatay qaybtii koowaad ee magta ee lagu magacdaray agoon koriska oo dhameey $10,000 waxa qaatay 4 qof bay ahaayeen dadku hal qof mooyaana intii kale hal qof mooyaana intii kale way qaateen waxa qaatay 4 qof ayaa qaatay qof ayaan qaadan agoon koriskii dadku ay wadoogeen 930 waa la qaatay halka waxa ku socday $390,000 ee xaflad ballaaran oo loo sameeyay kala qaadashada tiradaas oo dhameyd ergada ka soo qayb gashay shirweynaha waxay isku raaceen in muddo 6 casha oo ka bilaabanaysa maanta ay labada beelood ku kala qaateen qaybtii labaad ee magta rafisada ay ku kala qaataan oo magta ku qiimeysan tahay 13,200 qofkiiba waa magta rafisada inay ku kala qaataan 6 casho waayo aragnimada iyada dad badani ma qabaan heshiiskan shirkan horta waxa uu haysto shirar badan oo 50 ama 30 u dhexeeya ayaanu ka qayb galay Soomaaliyeed shirkaasu nooc uusan haysan aan ku arag ayaa shirkan haystaa shirkan wuxuu haystaa siyaasiyiintii kuwii qaran iyo saraakiishii qaran iyo wuxuu haystaa dowlad goboleedyadii siyaasiyiintoodii kala duwanaa oo golayaasha kala duwan ahaa wuxuu haystaa isimadii iyo odayaashii dhaqanka wuxuu haystaa culimada udinkii wuxuu haystaa bulshadii rayidka ahayd oo dhalinyaradii iyo gabdhihii ka mid yihiin shir noocan ah soomaaliya kuma arag lubana qaban aad iyo aad baan ugu faraxsanahay anigu waxaan qabaa reer Galdhogobna inaan ahay reer Bandeerada iyo xaggana inaan ahay mar badan baad iga maqasheen anigu qurbajoogta waxaan ahay wakiilkoodii oo weliba suldaan oo ay og yihiin inaan jooga meesha mar walba inaan war fiican siiyo ayay iga sugayaan waxaan halkan ka caddaynaynaa qurbajoogay iyo Soomaaliya meel kastoo ay joogto shirkii sidii loogu talagalay inuu u dhamaaday si qurux badan oo sharaf badan oo kalsooni leh oo walaalnimo leh oo aan la ka xigin dadkii ka yimid Bandeerelay reer Galdhogob sidaas ayay nagu soo dhaweeyeen qof walba oo reer Galmudug ah ama Sacad ah aad iyo aad buu faraxsan yahay wixii Iimaan Maxamed Gaani Puntland TV Galdhogob